بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. صحابتي دخالي اكو على اليوتيوب شانل كي فيسبوك بيج يقف الفيديو وانا قالو لما انت كل جديد الكي ولا لي قال ان شاء الله يوحنا كل سو دوينا سمراغ هذا اليوتيوب شانل هذا الفيسبوك بيج انت اصحابي اللي سو دوي اصحابنا نوع عصب اكو عصب يوتيوب شانل كان فيسبوك بيج كان مقلد انا برنامج هذا انه واحد اكو عصب اصحابي هذا تين اصحاب عصب وحنا كعصنا انا بليز بليز انا شانل كان سبسكرايب جريدان سيدو كان ان شاء الله ودي لنا بيل كفرتان سلسله مسحاب وحنا كعصنا ان الفيسبوك بيج كان سو لا كريسان سو نفلو جريدان ان شاء الله وهدي الله وين ادمو سيدا سلسله مسحابي وقدام بنت وحنا كعصنا ان الفيديو سكسي شير كريسان لا كريسان كومنت رفتان هذا دي سمحت لا متصالة محتة سؤال هذه قبطان إن شاء الله ودي لها المحسودية دون أنا قلت جواب سؤالين بإذن الله الكريم رنتي إنك استوى وقتك على ريسكي هذا إن شاء الله ودي لها دمو وحي عن سمي كرنا وان سمي دون هذه لها دمو إن سان مركز سان مركز الشيغان رنتي إن برهم شدين أيو حيسكي ينكو أو سؤالها دلاي أو سؤال شيكي مانيس إن أصحابي وحي آدم هيمي واه بليسن بليسن الفيديو ولا كريسان سيدو كرنا شي شير كريسان إن شاء الله ودي لها مسيا سدد بضن وقارنا أصحاب بضن شانل كنو وبركوب إن شاء الله ودي لها لمانتين ود محسنتين أصحابتي دقالي قاهو إن شاء الله ودي لها معاه وحان ربعنا اللو داقو أرتا أصحاب بضن أيو أو معناه محلا يقرين كارلور ريجي سنة كوري 2020 قو أصوى بحي أيا رنت شعال بضن يسوي ويدين إيس إن هذا وحان سوقينا 2020 تو أيا لا بلا كده السما 2021 كي عنده أصوى بحي ورنتي ان دي اس 260 حريستي او انترفيو ويسك يصاب بحين ايا وعي يقصو ويدينا يعان ارماها مريقن قبل كورن ان دونالد ترامب وصون نقونا يا هالي ردد بدن للي ردد كميدا يسو ويدينا دونالد ترامب وصون نقونا يا حالي دي سكورن ودن كي ينو كتاق مرابا ودن كحوق ينو قبصد ورابات دا يسو ويدي رنتي ان مركا ان شاء الله ودي لاد ايو اساقو او كردي رنتي ان حيراد عصب او صوصا حيراد وحي هاد سيد اكسونتيهين مركي يصوب حدي مركي او عذر كان ان الدنيا دي الانسامي او صوب حي او الدنيا دي لنو قبصدي ان دونالد ترامب وحصو صاري ان بان اما معنى حيراد او الدنيا دي لنو صو صاري او صاري تتكا دقناشا ودن كان كرب او دقناشا كو يمالا هاي اما هلو دعوودو ام جرين كار لور راكو يمالا وح جرين كار لور ني قونو وهاي مالي marka green card loo tiri ama ha ahaadaan ama dad hal loo dacwoodaan ahaadaan ama dad si kale ku imaan lahaa oo shaqo ku imaan lahaa ha ahaadaan ayagii dhan ayuu xajiray wuxuu yiri in ma imaan karaan laba bilood dadka noocaas lama keeni karo waddan kara safaaradii uu sheegay ma keeni karaysaa horaantii waxay ahayd in xilliga uu soo baxay waddanka markii dib loo furay ayuu weli sii xajiray markii waddanka dib loo furay ayuu yiri dadku ma imaan karaan asagoo weli buu aaneeyay asagoo aan marsi uga dhigay laba arrin ogood labada arrin waxay ahayd in waddanka dhaqaale burbur ayaa ku dhacay oo cudurku ku keenay marka maadaama uu cudurkaani dhaqaale burbur waddanka ku keenay wuxuu leeyahay dadkii shaqo ma haystaan marka dad cusub oo green card wata oo macnaheedu maxaa la deganaasho haysta haddii imaadaan shaqadii iyo macnaheedu maxaa la waddanka dhaqaaleysa ayaa sii xumaanaysa sicir bararka ayaa sii baahaya ayuu yiri mid kale dadku cudur ayay keeni karaan labadaas arrin ayuu ku marmarsiyooday inkastoo runtii la leeyahay way ka weyneed arrintu ama macnaheedu maxaa la baroorta orgiga waa ka weyneed waxaa jirtay calaashaan wuxuu isku dayay inuu celiyo dadka soo galootiga ee waddanka soo gelay oo asagu markasta main priority-giisa ama wax ugu weyn oo uu rabo waxay ahayd inuu waddanka dadka ka joojiyo marka way dhacday oo waxay dhacaysay laba bilood ayay ahayd marka wuxuu dhacayay macnaheedu maxaa lahaayay in xayiraadaas wixii dhacaysay lama rabo xayiraadii weyneed oo waddamada muslimiinta saareed oo lixda ahayd lama rabo taasi mid iska joogta oo permanenti ayay ahayd oo Donald Trump oo waddamada muslimiinta u saaray laakiin waxaa laga hadlayaa mid macnaha maxaa lahay ahayd temporary ahayd ama macnaha maxaa lahay iska ahayd macnaha maxaa lahay waxaan aan wax badan jirin oo laba bilood ahayd oo adduunyada dhan la saaray haddii ama yurub qofka ka yimaado ama ha ka yimaado asia ama africa ka yimaado ama carabis waddamada carabta ka yimaado meeshuu raba ka yimaado ayaa waxaa la saaray xayiraad inuusa waddanka qof raba deganaasho ama green card raba inuusa waddanka imaan karin oo waddanka inuu ka shaqeeyo rabo inaan loo ogolaa waddanka labadaas bilood waxay ku ekeed December ayuu ku ekeed markii December la gaaray aad ayuu u sii siyaadiyey ilaa March ayuu geeyey inkasta uusan ilaa March isagu joogeynin laakiin joogitaankiisa iyo joogitaan la-aantiisa waanu imaan doonaa insha allah hadii laadno laakiin ilaa March ayuu gaarsiiyey haddana oo dadkii shaqada ama deganaashaha rabay ayaa macnaha maxaa lahay waddankii laga xayiray ilaa March horta laakiin taasi ilaa goormay effective ahaanaysaa ama ay jiraysaa xayiraadaas cusub oo hadda kordhiyey ilaa goormay jiraysaa waay xayiraadaas waxay jiri doontaa ilaa madaxweynaha kale ee maraykanka ee hadda soo socda la dhaariyo markii la dhaariyo oo xafiiska
tago si uu hore u ballan qaadaba wuxuu ballan qaaday inuu macnaha maxaa lahay dikreeto madaxweyne sidii dikreeto madaxweyneba uu Donald Trump uu soo saaray isla sidoo kale inuu dikreeto madaxweyne wixii xayiraad oo dhan uu dhaywan uu meesha uga saari doono marka ilaa 20-ka January ayay sii taagnaanaysaa dhallinyarada marka in badan ayaan la hadlay waxaan ku yidhi dhallinyaro dadka qaara waxaan u malaysaa inuu broseesku ay ka cararayaan broseesku kaa carari maayaan min fadlag waxaa dhallinyarada inta badan waxaan u sheegay su-aalaha ay soo weydiinaysaa interviewga dib isaga dhiga ilaa waxaa gaarsiiyaan dowladda aan arkay meesha ka baxdo oo macnaha maxaa la Joe Biden asagu wuxuu yidhi dhaywan waxaan soo saaraa digreeto oo lagu kala diraayo wixii oo dhan laakiin waxaa laga yaabaa inay suurtogeli weyso waxaa laga yaabaa in macnaha maxaa la isdacweeyo waxaa laga yaabaa maadaama haddaba iska jiitamayaan oo Donald Trump uu leeyahay waa lagu shubta doorashadii ligamaadkan uu leeyahay inay macnaha maxaa la isjiidashadu ay dheeraato bil kale ay qaadataa laga yaabaa laakiin bil kale ma qaadanayso sida calshan qaalibka 90% bil kale ma qaadanayso laakiin waa wax macquula marka adigu room sii calshan waxaa sidaa waqti sii waxaa geysaa kale march interviewga geyso xilliga interviewga laga qaadi lahaa taas hadaan uga soo tagno meeshaas macnaha maxaa lahay waxaan idiin sheegayay in la kordhiyey oo march la geeyey laakiin Donald Trump uu meesha ka bixi doono 20-ka January Joe Biden uu ballan qaaday inuu soo saari doono insha allah hadii la idmo digreeto madaxweyne oo waxaasoo dhan ku kansalaay marka xaggaas ayaa la kala marayaa marka meesha su-aasha taala ayaa waxay tahay asxaab badan runtii soo weydiinayaan Donald Trump macquul ma tahay inuu sii joogo 4 sano kale oo waddanka macnaha maxaa laa sii haysto horta waddanka Maraykanku hadda wuxuu u qaybsanyahay si uusan weligiis u qaybsamin nolosha taariikhda marka la fiiriyo si aysan u qaybsaman ayuu u qaybsan yihiin xitaa baarlamaanka ayaa isku dhigan baarlamaanku xitaa aad ogsoontihiin labadiisa aqal waxay ka kooban yihiin 2 xisbi oo iska soo horjeeda marka hadda xitaa 2 xisbi waxay u qaybsan yihiin ayaa laleeyahay si aysan weligeed u qaybsamin wax ay ku heshii karaan male sida waxaaba laga hadda laga dayrinayo waddanka sida loo maamuli lahaa ama loo manaj gare lahaa ama loo liid gare lahaa ama waddankii ay xabsame socodkii dowladda ayaa macnaha maxaa hadda laga dayrinayaa sababtoo ah labada aqal hadda majority-ga ayagaa kala heysto qolooyinka republicanka 2 xisbi ayaa kala heysto qolooyinka republicanka Donald Trump uu kasoo jeedo waxay haystaan senatka ama aqalka sare ayay haystaan aqalkii kale macnaha maxaa la xiriirada congresskana waxaa haysta democratska ayaa haysta marka democratska markay wax soo baasaan qoladan ayaa isbaara u dhiganaysa marka xataa waxaa lagu heshiilayahay dadkii shaqo la-aantu haysay waddanka Mareykanka baahida u dhimanayay macnaha maxaa la caawimaadda u baahnaa caawimaaddii la sii lahaa ayaa xitaa laysku macnaha maxaa lahay ayaa la siyaasadeeyey oo laysku waafaqi lahaa xitaa bal iskaba dhaaf madaxnimo ama macnaha maxaa lahay wax kale iyadoo la ogyahay doorashada waddanka Mareykanka markay dhacdo kadib oo dadka Mareykanku wax doortaan oo doorashada waddanka Mareykanka resultiga lagu dhawaaqo weli ma aysan dhicin in waxaa jirta process ayaa jira markii la doorto madaxweynaha la doorto oo doorashada waddanka Mareykanka dhacdo oo la ogaado oo lagu dhawaaqo la yiraahdo elected oo president elect ay dhahaan madaxweynaha marka la doorto inta uu sugayo dhaarinta baarlamaanka ayaa isku yimaada kadib haddana cod ay u qaadaan kalsooni ayay siiyaan calshaan kalsoonidaaseyto waa wax macnaha maxaa lahay madaxweynaha waa wax iska dhaqan dowladda Mareykanka ah laakiin waxba ma bedesho haddii ka wada codeeyaana waxba ma bedeleyso haddii kalena waxba wax ay bedeleysa ma laha marka laakiin waa wax iska customer waxay iska aheyd dowladda Mareykanka dhaqan isaga ah oo intay isku imaadaan oo madaxweynaha go ahead la siiyo oo macnaha maxaa lahay niyad la siiyo oo la yidhaahdo 4 sano ee soo socota madaxweynaha waddanka maamulaya marka hadda xitaa waxay waxa soo socotaa la leeyahay in badan oo qolooyinka republicanka waxay ku dhawaaqeen in macnaha marka xafladda noocaas la isugu imaado oo madaxweynaha loo codeyn lahaa inay ka codeyn doonaan ama ay diidi doonaan laakiin diidnimadu macna ma sameyneyso oo calshan madaxweynaha horaan loo doortay waa wax la ogyahay maxkamadihii sare iyo wixii oo dhan ayaa macnaha maxaa la hadda kiisaskii iska soo celinaya oo Donald Trump meel walba ayuu gacanta ku taagaya wuxuu leeyahay waa lagu shubtay hadda waxaa haray waxa waaye oo hadda rajada ugu badan ee laga leeyahay waddanka Mareykanka horta lagama yaabo in wax sharciga la baaso inta ay xaaladdu sidaan tahay oo macnaha maxaa lahaa labadii xisbi labada aqal ay gacanta midba mid ugu kala jiro marka waxaa jira hadda horta qolooyinka congresska waxaa aqlabiyad weyn ku haystaa democratska ayaa ku haysta marka kuwaasayto Joe Biden iyo groupkiisa ayaa haysta
لكن سندك ايا دغال با اني كسودا ان وحا جيره غوبل يم استيت لي يرادو تشورشيا او ولي سندك لبس سند او معناه ما لها غوبل كاس لغا سو دورتو ولي لما دورن دورشدود وحا دعسا شنت بشا جنور اي دعسا ان شاء الله دي لايما ان ماركا حتى سندك وحاوا ماركا ان ديموقراطي تكون حكينا فرتني سيد و بقول هرتا غودهان افرتني سيد يكيهين ان معناه ما لها ديموقراطي سوقولينكا ان جو بايدن ان قلوين كلاي دونالد ترامب حكيين كنتن ايكيين مركا لبدا اللي اسكو هيستو ايه معناه محل لها تشورشيا حدي ديموقراطي اسكو ايكو كوليستان او رونتا اياد وورا لايرين حتى ويليين دادك حدي ان وحسي لهين ايه معناه محل لها وحانو باها هنا اقلبية دي سندك حدي ان سياسة دوتنك وحكا بدل لهين وحانو باها هنا سياسة ان اقلبية دي سندك حدي ايه معناه محل لها عذر ردان سعودة وحلقة قبلها ومعناه محل لها وحي ودنك اللي هور مري لها دغالي وحلقة بدل لها وحانو باها هنا اقلبية دي سندك مركوا ان تشورتشيا لوداس ايه معناه محل لها سند وان لا سو دورتا او ديموكراسي ان نقدان اي ولا لينا رنتي ادي ادنا رنتي وحواي وي سيغ دبا دوين وا فيري تايت ان تشورشيا وحي او دوغنتahay ان ستيتس كالي امريكان كو دون وحي او دوغنتahay ان وحي ليدahay شروع غوني او دنك الكشن كا ام دورشدا اي ليدahay سالو كالي مدا ان نينكا سند كا ان لا دورن اي كو غولينسان اي وا انو هلا codadka boqolkiiba konton waa inuu ka helaa codadka dhan marka la isku daro haddii uu sakeelin run of election la sameeynaa doorasho kale ayaa la sameeynaa marka hadda run of election ka xagga uu keenay doorashada ku celiska waa doorasho ku celisada doorashada state-ka socota marka hadii democrats ku guuleystaan konton iyo konton ay kala noqonayaan laakiin madaxweynaha ku xigeenka hadda la doortay oo Joe Biden la doortay ayaa senate ahayd marka waa lagu darayaa oo macnaha maxaa la yidhi meeshaas tirada ay ku jiraysa marka كنتني يكوب أيين قناعة وفان سامد حوينك وحلانك أوكي مركو حلي هاي إن ديمقراطية كساس أيي علشان معنا حلا إن أغلبية دكوا قبصة كران لكن هدي لبضع أن الله قاطه أدليست وين مذهلان وايو وحلي هاي مركو عضل قاضو كله وحي كده عند عكر على لبوا مسدح وحي هلي كران إن السنة كتر سن ومعناه محل هاي آه ان ريبوبليكان كوام عقول ان قاركود مركه قار اي علشان دنود سياسادود كاركان سياسادود كاركان اي اورور كبا انا معناه محل حزب قبا اي كوديان وخي ربا مركه هدا اد يا اد اي فيري تايد وتحي ان ميل ولب وال اسكو دعوينايا هدا حتى وخا ليهي شرعي وخا سو بخاي او جيبكا لغا سو بخاي ليهي ان مدحوينو كو خيغانكو مركه مدحوينها لا دورتو عصب مدحوينو كو خيغانكي هوراي ايا بدنكا وخصو سميا و اوغولادا marka waxay ba ka dhigayaan hadda qoloyinka republicanka ee Donald Trump waxay ba ka dhigayaan wax sharci ah oo dastuurka hore Mareykanka ku jira hadda maxkamado ayay geeyeen oo macnaheedu waxa la leeyahay loans iyo qofka wadanka Mareykanka madaxweynaha oo golaanaya inuu madaxweynaha ku xigeenkii hore yahay marka waxa la leeyahay Pence ninka hadda Donald Trump madaxweynaha ku xigeenka ku ah ayay u ah ayay waxay raadinayaan inay calaashan awood dheeraad siiyaan oo asay ka dhigan qofkii wadanka Mareykanka madaxweynaha xiga oo golaalaha iyo qofkii diidilaa marka awood power waxay u raadinayaan oo ama wax ku diidi karo oo Joe Biden ku diidi karo ama uu ku ogolaan karo wax suurtagalna ma aha calaashan wax iska custom ah oo macnaheedu waxa la hayaa marka wax la sameynayo oo tusaale kale marka subaxa gurigaaga ka baxayso kale soo wax adkaarada qirsataad leedahay ama macnaheedu waxa la hayaa marka aad ka baxayso reerkaaga si aad u hadashaad leedahay soo wax iska custom ah وان علشان هين سو ماها محلها وح شرعي او كونستيوشنال او قصبة انا هين مركو حنو عاسوه كلاوا ان معناها محلها كسم ليس كسم ليس تصالو كلا سنة كيبا وحالة سمية ان قدو اما معناها معنا عشمية وحنو عاس ايا اقل كعاد لغو سمية او لسوي ما دو لغو كفتن مركو حاسوه كلا وح او كونستيوشن كوادن مرين كجرا ما شرعي ما لكن ان واسكو وح ادو كستم ما اسكا دقنا مركو حي دقن كاهاي وعجيها يكون دقالماهان قلوين كان ان ريبابليكان كماركو حيسكو ديايان حتى وحيابيه كستم كسكا هاي وسكا دقن كعادي هاي ودن كمرين دقن كواه ان الشرع كدقان او اي سعودسيان سكو ديان ان معناه محل هاي اي مدحوين كحيان كحدة حلك هاي اي اوود سيان اوود الا مدحوينها مديدي كرامو ييلي كرام اوكي ان ماركا waxay ku heshiilayeen waxyaabihii humanitarian ka ahaa ee macnaheedu waxa ay u baahnaayeen dadku baahida aasaasiga ah ee isku raacilaayeen xisbiyada marka aad iyo aad ay dagaal u socdaa een insha Allah hadii ilaahay ma saxeer ay ku dhamaan asxaabta waxaan idin sheegayaa green card loor uu ku guuleystay mar labaad mar saddexaad mar afraad degdeg iska dhaaf waxaad geysataa u yaraa laba bil kadib
shaalo kale marka lagu siiyo interviewga abril marka lagu siiyo dib isaga dhigi ilaa may iska gey waadi fahan soo ilaa may iska gey ilaa juun iska gey markii dowladdaanu isal dhigato oo maxkamadaha iyo macnaha maxaan lahaa suugaraynta laga joojiyo kadib adigu dowladdii oo sal dhigatay kadib ayaad insha allah tilaan waxa ku soo aadi doonaa dad ay soo weydiinayay safaaraduhu waa kuwii hore oo Donald Trump maya safaaraduhu dowlad ma yeeshaan ama madaxweyne ma yeeshaan safaaradaha waddanka Maraykanku waa adigu waa islaan waa islaan laqabo islaanta markasta ninkeeda unbaa u taliya soo maa marka madaxweyne kasta oo Maraykanka oo waddanka Maraykanka loo doorto ay unbay iyagu taladiisa raacaan dowladdii markaas jirta unbay u shaqeeyaan xisbina shaqo kuma laayaga علشان مركي كان لقاعد حد فرفرنان اي موجين عيان سوما عن دادا اي انترفيو بلامين عيان دادا اي لين كاليا دادا اي لين علشان وحاسون انفرميشن ندي اي بحين عيان اي تشويتشين عيان وايو تشو بينون اي لدورتك اني لشاق عيان يكو قصبين سياسي دي سا اي داقن قلنا عيان وطعب قلنا عيان سياسي دي كلنا وعلشان وامد سي دماني سوا مركا ان شاء الله دي لاه مو سياسي دا مركا ودن مرينكو آذي وعكرانت هاي رنتي laakiin insha allah hadii la ma saameyn doonto dhanka immigrationka dhanka immigrationku waayo markii horeba xayiraadahan iyo waxaanu dhan Donald Trump wuxuu ku soo saaray digreeta madaxweyne ma aheyn wax la yiraahdo wax digreeta madaxweyne la soo saaray baarlamaanka la marina ma aheyn waa digreeta madaxweyne oo toos inta loo soo saaro in toos loo dhaqan gelinayay ahayd oo sharci u noqonaysa marka digreetadaas madaxweyne ayaa insha allah hadii la mar rajaynayaa inuu calashaan asaguna soo saaro oo ku kansalo asxaabay insha allah wadiilaad maanta la socono runtii arrimo badan aan ku mashquulsanaan insha allah wadiilaad markaan way iga soo yiraahdeen videos dambana videos badan waa soo samayn doonaa insha allah wadiilaad oo videoski la xariira ama macnaha maxaa lahay fiisiyaashi la xariira ama daaqii waxbarasho la xariira ama haddii rabaan videos kale oo noocyo kale waan soo socona insha allah wadiilaad maanta la socono khayr badan in soo jeenaya wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.